Guddiga abaaraha ee uu dhawaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka warbixiyay xaaladaha abaar ee ku dhuftay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo xilligan qaarkood dadkii deganaa deegaanadaas ay isaga barakaceen. Guddiga oo kulan ku qabtay magaalada Kismaayo xarunta kumeelgaar ku ah maamulkaasi Jubbaland ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in lacaga gaaraya $30,000 ay gargaar isugu jira biyo dhaamin iyo raashin ugu sameeyeen ilaa 30 goobood oo ka mid ah goobuhu ay abaartu saameynta ku yeelatay. Xogeyaha guud oo warbaahinta u faahfaahiyay arrintaasi ayaa sheegay in weli ay jirto khatarta abaaraha ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Guddiga culimada gudmadka abaaraha waxaa soo galay lacag gaaraysa $38,378. Guddigu marka lacagtaas wuxuu ka kala helay 2 goobood. Qeyb wuxuu ka helay JCCI waxay ahayd $23,300. Qeybta kale oo masaajidda waxay ahayd sidoo kale $13,678. Waayahay marka waxaan gaarsiinay kadib marka aan raashin ka dhignay iyo biyo oo booyada biyo aad meelihii aadka u darnaa waxaan gaarsiinay goobo 36 goobood ah oo isugu jira biyo iyo raashin waana guud ahaan Jubbaland. Sahre Wadan, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.